si loo dardargeliyo dhammaystirka hindisharciyeedka shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliya oo amid horyaala xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana maray akhrinta koowaad ayaa guddiga ganacsiga dhaqaalaha iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliya waxay hindisahani hor dhigeen bulshada Soomaaliyeed si ay talooyinkooda ugu biiriyaan kulankan dhageysiga dadweyne ayaa la doonayay inuu xeerkan uu noqdo mid laga talageliyo dhammaan dhinacyada ay khusayso si loo helo sharci ganacsada Soomaaliyeed la tartansiiyo dhigooda caalamka gudoomiyaha guddiga ganacsiga dhaqaalaha iyo warshadaha ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan beenebeene ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii si wada jir ah loogu wada shaqeyn lahaa kamir dhalin helida sharci ganacsada Soomaaliyeed u sahli kara horumarka ganacsiga ee dalka naga go'an sharci casri ah oo la shanqaadi karo shirkadaha company laws actiga jiro nooc ugu fiican uu san noqon laakiin nooc laga bilaaban karo fiican oo aasaasigiisa iyo basiskiisa iyo aan ku dul shaqeyn karno oo noqon karo living document dokumenti nool oo lagu dul shaqeyn karo maalin kastaba wax laga bedeli karo baa inaga go'an waxaan rabaa horta marka hore anoo ku hadlaya magaca guddiga inaan aqbalnoon dhageysano waxaan halkan u nimid waa inaan aragtidiina dhageysanaa oo aan inputkiina qaadanaa cabdirashiid caynaashe oo ka mid ah ganacsada soomaaliyeed ee ka qaybgalaya kulankan dhageysiga dadweyne ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan sidii ganacsada soomaaliyeed ay u heli lahaayeen sharci lagu horumariyo ganacsigooda sharcigan hadda ma taqaanaa aynu u fadhino ka hadalkiisa sharciga shirkadaha in lagu sameeyo maanta aynu halkan u fadhino runtii waa soo dhaweynaynaa inaynu ka wada sheekaysano aada baan ugu faraxsannahay in ganacsiga soomaaliyeed iyo shirkadaha soomaaliyeed helaan sharci wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye ayaa sharcay heerar kala duwan ee uu soo maray diyaarinta sharciga shirkadaha dalka ee horyaala golaha shacabka si ay u meelmariyaan waxaan ku faraxsannahay inaanu maantana sharcigii company law loo soo bandhigo dadkii lagu dhaqayay ama ganacsatada soomaaliyeed in loo soo bandhigo waa ogtihiin sharciga shirkadaha wuxuu hadda ku jiray systemka diyaarinta muddo ka badan hal sano iyo badh ayuu ku jiraa intii dowladdan jirtay oo dhan badanaa waa laga shaqaynayay sharcigan wuxuu soo maray heerar hore oo la soo dhageystay ganacsatada iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka ay khusayso loo bandhigay dhowaan ayaa la filayaa inay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ay akhrinta labaad marsiyaan hindisharciyeedka shirkadaha ganacsiga ee dalka cabdulaahi axmed kulmiye warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho